inaad idinku kuna fartii malabka kula jirteen arintaa ka waran iyada runtii far malab aan ma arag cid kula jirtana ma arag en waa hagaagdaa wadayaal en halkan oo ah hotel guleed caawa waxaa markaasi xukuumadda Soomaaliland ayaa ku soo bandhigi doonta buuga markaasi wax qabadkii intii markaasi ay xukuumadan hadda madaxweyne Muuse Biix Cabdi Talad haysay en hadda waxaa ila jooga agaasimaha madaxtooyada Maxamed Cali Bile agaasime waan kugu soo dhoweynayaa CBA TV maanta caawa maxaad soo bandhigaysaan marka caawa waxaa la soo bandhigayaa buugga waxqabadka ee sanadkii 2022 buuggaasi wuxuu soo koobayaa hawlihii muhiimka ahaa ee ay xukuumaddu fulisay muddadii sanadka ahaa hadday tahay mashaariic iyo hadday tahay shaqooyin kale oo markaa wasaaradihii iyo hay-adihii dowladda waxqabadkoodii inta la soo ururiyey la soo koobay oo hal buug la isugu soo ururiyey kaasan doonaa in caawa faafintiisii wasaaradda warfaafinta iyo madaxtooyadu ay halkan ku soo wada bandhigto bulshadana la wadaagto agaasimo guud barnaamijka ah waxqabadka mucaaradka oo dhaliilay waxay sheegeen in dhaqaalo badan ay ku baxeen mashruucaasi ama barnaamijkaasi maxaad nooga sheegi kartaa qarashaadka ku baxay barnaamijkan runtii waa maqlay iyadoo la leeyahay nus milyan dollar baa ku baxay iyo 120,000 baa bariishka boorama lagu duubay iyo waxaasi maaha qiimo saxa oo runa oo maaragtay meesha ku jira maaha 100,000 baa lagu duubay dadka waxaad aragtay duubay 100,000 350,000 baa lagu duubay barnaamijka bariishka boorama oo lagu edit gareeyay oo lagu hagaajiyay marka laakiin qofka mucaaradku oran karaayo dee because shaqadiisaaba ah inuu dee wax dhaliilo shaqada dhan ee mucaaradku leeyahay waa inuu wax dhaliilo annagana dee shaqadeedu waa inuu wax qabanno marka ilaahay baa iskaaya baday inuu midna shaqada qabto midna shaqada la qabtay dhaliilo laakiin agaasimo guud waxaa la idgu dhaliilayaa xilligan iyadoo dalka xaalada coronavirus oo weliba soo saddex kacay ay ku jiraan iyadoo abaara dalku ka kac marka hadda uu ku jiro inaad idinkuna fartii malabka kula jirteen arintaa ka waran runtii far malab aan ma arag cid kula jirtana ma arag bal qolyaha kula jirana dad waad weydiin kartaayo fartaa malabku waxay tahay laakiin sab abaaraha jira iyo dhibaatooyinka jira oo dhan iyo coronaviruska jira oo dhan haddana shaqada dowladdu way soconaysaa la seexamaayo waa in shaqadii la qabtaa waa in horumarkii la bilo waa in warbaahintii laga shaqeeyaa waa in mashaariicdii la implement gareeyaa haddii kaloo dee laga fadhiisto laydha corona jiriyo abaar baa jirtaan fadhiisano dee nolosha istaagaysa adigu qudhigaagu gacan waxaad ku haysay badare agaasimo guud wadada hadda isku xidha ee markaa halbowlaha ah mashruucii wadada iyo khayriyadii halkay kuu maraysaa khayriyada dhismaheedu uu socdaa waad aragteen baanu malaynaya dhismihii si fiican buu socdaa insha allah waan rajaynaynaa in muddo 150 maalmood aynu ku dhammaado way socotaa wadadiina in yaro hakada galay daamurkii baa kala go-ay daamurkiina imika waxaa la filayaa wiiganba inuu yimaado markuu yimaadana toos baa loo bilaabaya shaqada agaasimo guud waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo gabagabadii hadda caawa idinkan soo bandhigay waxqabadka xukuumadda dalka musuqmaasuq badan ayaa qaarkood dalalka qaar lagu sheegayaa Soomaaliland dadka markaa siyaasadeeda eegto oo dhinaca waxa weeye dhinaca uu sirro la sheegay sida laba agaasimo waxyadoo maali beeraha iyo sidoo kale warfaafinta loo xidhay agaasimo waxyadii maaliyadda arrimahaas maxaad ka leedahay dhortaadan kaa maqlaya moo maqal baa agaasimeyaa la xidhay maantaabay ugu horeysa dee musuqmaasuq waa xaaraan ama ha noqdo mid la sameeyey ama mid la samayn doono ama mid imika la samayn ku doono ha noqdo musuqmaasuq oo dhan waa xaaraan waana ku faraxsadayba hadday jiraanba dad inta musuqmaasuq loo qabtay lagu xidhay waa talo aada u wanaagsan because dowladnimada ayaa ku dhisan inay transparency ama waxa la yidhaha daahfurnaanta ama waxa la yidhaha musuqmaasuq la dagaalanka laakiin anigu warka aad maanta sheegtay dee runtii dee waan ogaan doonaa laakiin ma maqal way agaasimo guud haddii caawa soo bandhigtaa waxqabadkii kale xukuumadda dee dhaliilo badan bay leedahay waxyaabo badan baan la qaban oo qorshuhu ku jiray iyada qudhigiina godololinta goormaad soo bandhigi doontaa shacabka la wadaagi doontaa oran doontaa waxay waxaasaa naga qabyaan godololada idin kaa qaabilsiina bal wixii godololaa warbaahintu ayaa soo sheegi doonta talabaad midiyay kaa qaldaminba haddii shaqo loo gacan qaado boqolaal iyo boqolaal iyo boqolaal iyo qabyaa jira noloshuba ma dhammaato haddaynu inta aynu maanta qabanno laba laabkeed qabanno iyo saddex laabkeed qabanno qabyadu way jirtaa waana qabyada waxa ibni aadamka motifeed gareeya ee ku qasba inuu mar kastaba halkii ka sii badiyo orodkii ka sii badiyo shaqadii ka sii badiyo marka inta ay qabyo jirto inta ay nolol jirto qabyana way jiraysaa inta ay qabyo jirtana ibni aadamku u shaqaynaya aad baad u mahadsan tahay agaas hadal
oo hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.